taliyaha ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee haramcad oo fanax loo yaqaano isla markaana ah sarkaalka loo xilsaaray in beri uu gebi ahaanba shacab ka degan debdebiska xoogga uga saaro ayaa waxa uu si cad u diiday warkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor taliyahan oo sarkaal ah ayaa waxa uu gebi ahaanba beeniyey sidaa uu la wadaagay qaar ka mida dhinacyada kaagdhow inuusan maalinta beriya haysan amar uu kaga joogi karo sidii uu shacabka degan aagga debdemiska uga saari lahaa aagas ninkan sarkaalka ah ee fanax lagu magacaabo waxa uu sheegay inuu haysto amar dowlo oo kama dambeys ah isla markaana muhiim ay tahay in uu qaato tallaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee meesha looga saarayo waxyaabaha la xiriira iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan siyaasiyiinta waxa uu ka digay war ka soo yeeray madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor oo booqday aaggadabdemiska xaafadaasna ka sheegay inaysan jirin cid horistaagi karta qqr waxauu si cad u sheegay in la joogo waqtigii iyo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhibaatada dadka xaafadaas haysata wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan jiri karin wax saameyn gaara leh oo la xiriira deegaankooda iyo howlaha kala duwan ee horyaalla waxaana tani ay ka dhigeysay in lagu jiro wakti iyo xilli adag qoorqoor si adag ayuu u yidhi ma jirto cid idinsoo aadi karta biri ma la idin soo socda ee guddi iska soo saara arintan kala hadla dowladda federaalk ah ee soomaaliya balse taliyaha ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee haramcad iyo taliyaha ciidanka birmadka booliiskaba waxay isku diyaarinayaan in maalinta beriya ay qaadaan howlgallo kala duwan islamarkaana meesha ka saaraan wax walba oo la xidhiiraa iskudayada dadka shacabka ah ay ku sii deganaanayaan gudaha ee waa xaafadda debdemiska halkaas oo xaruntii debdemisku hadda ay noqotay xaafad dad shacab ah ay deggan yihiin waxaa sidoo kale dhinacyadu ay marba marka ka dambaysa xoojinayeen qorshayaashooda go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan iyadoo ay tani ka dhigayso in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaadanayaan qorshayaasha go-aannada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay inay si adag ajadu, u diidaan dhinacyadan waxay u muuqdaan in ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda waxayna bannaanka soo dhigeen awooddooda iyagoo sidoo kale meesha ka saaray wax walba oo saameyn ku yeelan kara marka laga hadlayo howlaha kala duwan ee hor yaalla lana xidhiira dhankaas iyo aaggan debdemiska aaggan waa aag muhiim ah marka si gaar ah loo eegayana waa xaafad muhiim ah oo ku dhex taalla ama ku taalla bartamaha muqdisho waxay ka soo horjeedaa aagga saybiyaano loo yaqaan oo ah aag mashquul badan iyo aagga banaadir waxayna ka mid yihiin meelaha ugu mashquulka badan xilligan magaalada muqdisho waana fiyaalaha magaalada caasimadda ah iyo bartamihii magaalada waxaa dad badan ay u arkaan in aaggan aysan noqon doonin xaruntoos ah oo debdemis ku leeyahay balse taas beddelkeeda waxaa laga dhigi doonaa in ay si toosa halkaas looga dhisi doono hoteelo kafatereyooyin gooba lagu caweeyo moolal iyo sidoo kale hoteella la dego taasoo ka dhigaysaa in dadka shacabka ah ay dareemayaan in iyaga awood iyo xoog wax looga qaadanayo halka dhinacyada kale arrimahoodu ay mar walba muujinayaan in lagu jiro xilli iyo wakti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanbaa tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo goaanado kale go'aanadooda kala duwan waxaana wax walba ay u muuqdeen inaysan jirin wax dhinacyadu ay qaadan karaan iyo sidoo kale tallaabo gaar ah oo ay hoosta ka xariiqi karaan marka la eegayo xaaladaha culaysyada iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlo ee dhinacyada ay tahay inay ka fakaraan waxa ay sheegayaan in ay aad u adag tahay dadka shacabka ah waxay dalbanayaan in xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay soo istaagaan balse waxa ay ceb qabsatay markii xubna uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda axmed macalin fiqi oo ay isku jifo yihiin sacadna kasoo wadajeedaan dadkan la barakicinayo afartoodii iyo afartoodii xildhibaan saddex ka midaba ay gaalkacyo ka degeen cabdiqaybdiid oo sanatarka ahaa dhaban cad iyo sidoo kale inacaga weyne oo laba xildhibaana ayaa ka degay ee dhankaas iyo markala fiiriyo magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug halkaas oo ay ka sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn inay arrimahan ka qayb qaataan balse markii uu dadkan arintooda ka hadlay madaxweyne qoorqoor uuna sheegay inaysan jirin cid aadii karta berri ayaa cabdiqaybdiid oo isna qoraal soo qoray wuxuuna sheegay in lagu wada hadlay laguna heshiiyey in xaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejiyo si walba waxay xaaladdu u muuqatay in meesha laga saarayo dadkan shacabka ah iyo sii joogidda aaggan waxaana sidoo kale ay dhinacyadu mar walba ka dhigayeen in lagu jiro xilli iyo wakti ay tahay in marba marka ka dambaysa ay xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo go-aanada wax ku oolka ah ee ay dhinacyadu e sida dhabta ah ula falgelayaan iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee saamaynta kuleh ay ka dhigayso in lagu jiro waktigii iyo xilligii ugu habboonaa e, ee ay ka fekeri lahaayeen arrimaha kala duwan ee horyaalla waxaa sidoo kale jira in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay ka dhigayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo saameyn ku yeelan kara marka laga hadlayo xaaladaha gaarka ah ee hor yaalla iyadoo tallaabooyinka iyo arrimaha kala duwanba ay muujinayaan in lagu jiro wakhti iyo xilli ay tahay in dadka shacabka ah loo turo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa arintan ceeb ku noqotay markii ay shacabkii aagaas joogay ku dhawaaqeen magaca madaxweyne farmaajo ayna dalbadeen in madaxweyne farmaajo uu ka soo gaaro xaaladdiisana si un uu u dejiyo madaxweyne farmaajo markii loo qayla dhaamiyey waxaa soo gaaray qoorqoor oo sheegay inaysan jirin cid si gaara u taaban karta aayahooda iyo tallaabooyinkooda taas ayana waxay ka dhigaysay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaataan isla markaana meel marsadaan dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee hortabinta u leh iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee lamidka ahba ay muujinayaan in lagu jiro wakti iyo xilli muhiim ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah ayaa muujinaya inay ku jiraan xilli iyo wakhti si dhaba ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan waxaana dowladda federaalka loo arkaa inay danaynayso dhulkan iyo dhinacyada ka agdhowba balse dadka shacabka ah ayaa diidan sida wax loo maamulayo si weyna uga soo horjeeda shacabku waxay u muuqdaan markan inay ka fakarayaan qorshe ka duwan midka hadda yaalla oo ay qaadi karaan walow wax badan aysan u muuqan haddana waxay u arkaan in ay ka baarandegi karaan howlaha kala duwan ee hor yaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa أي كفة كران إسلام أركانا أي ميل مرصدا تي تيفي يعني دين سوق بنتونا وررك سوق رده يوحبري لسوق القادة إلى كرو